madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay safiiriyada diblomaasiyiin ka socda midowga reer Yurub iyo dalka UK oo Soomaaliland u yimid internet doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanka ee maalintii shalay qabsoomay. Ugu horreyn, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha wafdiga uga mahadnaqay qiimayaashooda Soomaaliland iyo muhiimadda ay siinayaan inay kormeeraan doorashooyinka qof iyo codka ee shacabka Soomaaliland ku dooranayaan golayaasha matali lahaa. Waxaana uu tilmaamay inay Soomaaliland tahay dal ay si buuxda uga hanaqaaday dimuqraadiyaddu. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha safiiradii diblomaasiyiinta isugu jira u cadeeyay inay jamhuuriyadda Soomaaliland ka go'an tahay inay sii wado isku filnaanshaha jidka dimuqraadiyadda iyo horumarka si loo xaqiijiyo hamiga shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga u sheegay in shacabka Soomaaliland ay yihiin shacab bislaaday oo dhowraya nabadooda iyo deganaanshaha qarankooda, islamarkaana taasi ka muuqatay hannaankii nabadgelyada lahaa ee codkooda ku dhiibtan iyo sidii laxjaclada lahayd ee ay u weleeyeen dardaaranadii kala duwanaa ay uga soo yeedhay madaxdooda maalmihii doorashada ka horreysay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u sheegay xubnaha dalalka ka midowga Yurub iyo UK in jamhuuriyadda Soomaaliland ay madax bannaanid in ka badan muddadii ay Soomaaliya midnimadu ka dhaxaysay. Waxaana madaxweynuhu xusay sidii horeba dunida ugu sheegay shirki wadahadalada ee Jabuuti inaanay Soomaaliland marnaba ka suurageli karin inay dib ugu laabato midnimadii guuldaraysatay ee shacabka Soomaaliland ku hungoobeen 1960-kii. Madaxweynuhu waxa uu mahadnaqay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee muujiyey biseylkii waayo aragnimada ay u leeyihiin doorashooyinka qof iyo codka ee caalamku inagu ma jirto. Hay-adaha amniga oo xil weyn iska saaray in doorashooyinka shalay ay noo qabsoomaan qaab nabadgelya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu mahadnaqay xisbiyada qaran ee kaalinta muhiimka ka qaatay inay dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu mahadnaq u ballaaran u diray komishanka doorashooyinka qaranka oo kaalin lama ilaawaan ka qaatay in dalka ka qabsoonto laba doorasho isbarkan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu mahadnaqay goobjoogayaashii caalamiga ahaa, diblomaasiyiinta iyo safiiradii, saxaafadda maxalliga iyo ta caalamiga, sidii quruxda badneyd ay uga qayb qaateen doorashooyinka isbarkan. Dhinaca safiirada iyo diblomaasiyiinta oo dhammaantooda hadlay ayaa bogaadiyay nidaamkii loo agaasimay doorashooyinkii ka qabsomay jamhuuriyadda Soomaaliland, guud ahaan iyo biseylka dulqaadka siyaasadeed ee ka muuqday shacabka Soomaaliland oo dooraray doorashooyinka indhahooda ku soo arkeen shacabi kala duwan oo rag iyo haween leh, xisbiyo kala gedisan taageersan, safaf dhaadheer ugu jira in qof walba codkiisa si nabadgelyo leh u dhiibtaan iyadoo aanay saameynayn xisbiga qofku uu yahay. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka iyo taliyaasha ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo sirdoonka. Xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta isugu jira ee madaxweynaha qaabilay waxaa ka mid ahaa safiirka Denmark, safiirka waddanka Finland, safiirka Sweden, ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga, ku-xigeenka safiirka safaaradda Norway, madaxa xafiiska safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliland, iyo madax ka socday safaaradda dalka Sweden, Germany, iyo safaaradda Denmark, iyo xubnaha ku bahoobay midowga Yurub. Maxamed Cali, telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.